laakiin waligay la imaan jabin la iguma oran habarta waan aamusiinayna sawirkiisina waan haya meeshaasku ii soo qoray waan haya waxaan leeyahay anu kale hadaan adduunyada maalin dhaman la maalin u maal duuda ka tagi laha hadii aan adduunyada ka tago wax ubaxba waagi bariyaba dhinta hadaan ay iyo ceebi badi lahayd iyo hadaan qoorta ii dheerayn lahayd tuwilkan soo dhaqsan leh soo dhaqs Faadumo Ibrahim oo ah gabadh inta badan ka faalloota arrimaha siyaasadda arrimaha bulshada iyo ciyaaraha oo ka caana baraha bulshada ku xidhiidho ayaa maanta telefishinka CBA u xaqiijisay inay gabi ahaanba soo gabagabaysay falaqaynta arrimaha siyaasadda oo ay sheegtay inay la kulantay hanjabaado kala duwan siyaasaddina xamso waan ka baxay bartaasaan kaga haray murankeed iyo xiiqada igu batay waa la hanjabay mar haddii dunidii intan ku noolaa dunida soo maadrag een meel walba gantaalaha ku garaacayay een meel walba duqaynayay weli soomaaliya cay baa la isoo qori jiray oo dhabarka layga jabin jiray ammaan cayn walba laakiin weligay la imahan jabino layguma odhan habarta waanu aamusiinaynaa maantaan arkay anu awal sheekadu saddexda xisbi unbay taagnayd marba hadday faraxa la gashay shacabkii oo islaam waliba ku riyoonaysa cirre iyo maxaan kuraa muuse iyo faysal dee maxaad daad ka iqaadsiin anoo somalilan ka aamusayna soomaaliya duqayn maayo afdaabawaxaad fariin u diraysaa dadka kuu soo hanjabay sawirkiisiina waan hayaa meeshaasku ii soo qoray waan hayaa waxaan leeyahay anu kale hadaan adduunyada maalin dhaman la maalin u maal duyada ka tagi laha haddii aan adduunyada ka tago wax ubaxba waagii baryaba dhinta hadaad cay iyo ceebi badi lahayd iyo hadaad qoorta ii dheerayn lahayd tuwilkan soo dhaqsan leh soo dhaqs iyaga khaarij marka laakiinse waxaan doonayaa marba hadday halkaa gaadho oo shacabki isduqeeyaan dee maxay noo haray waa inaan bahasha ka dhuubanno ka gabanno marka waa ka fadhiista ka fadhiista soo meed maqli jirin islaam baa waxaa la yidhi odaybaa islaam baa odaygeeda aroorti ku yidhinaa buurii keen markaad suuqii tagto buurigii bay soo iibisay iyadoo halkan ku sidda halkaa soo socoto ayay tidhi waaryaa buurigii ma sidaa markaasuu ay ku tidhi maya waan soo iloobay saddexdii baad iga tahay buu yidhi markaasay tidhi waan kaftamaye hadaa ka fadhiisa buu yidhi ka fadhiiso xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa